kulanti waanta wadayaal ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta wararka ee janaalkeena libaaxyada geeska qodobada caawad ku daawanaysan waxaa kamida general odawa oo afgambi ku sameeynaya xasan sheekh farmaajo oo banaanka keenay halista kenya uura kenyaata oo maanta muujiyey waji dagaal iyo arrimo halis oo isla meel dhigeen xasan sheekh maxamuud iyo xaaladda siyaasadeed ee somalilan oo ka sii daraysa qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa saaxiibayaal marka hore aan ku xasuusiyo inaad sabskraib saarato janaalkeena si aad u hesho xogaa xaqiiqda ku salaysan ee mar weliba aan halkan ku baahinno sidoo kale muuqaalka laag saar saaxiibadaada la wadaag aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay waxaan u gudageli doonaa faahfaahinta saaxiibayaal balse markan qadar adeega bulshada alrayaan qur-aan online oo ah macad lagu barto culumta kala duwan ee diinta ayaa waxay si rasmi ah u bilowday duruusta waxaana si online ah markii ugu horreysa xaruntan ay wax ugu baraysaa ardayda ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa alrayaan qur-aan online waxaa sidoo kale dadka waaweyn ay weysaa fursado ay ku baran karaan qur-aanka kariimka iyo culumta kale maamulka xarunta alrayaan qur-aan online waxa ay dadka soomaaliyeed ee ku nool dibadda ay ugu bishaareynayaan inay u hayaan fursado gaar ah oo loogu talagalay ubadkooda maadaama ay ku nool yihiin waddamo shisheeye fursadahan uu soo bandhigay macadka alrayaan qur-aan online waxaa la socda ballanqaadyo xilli kooban caruurta lagu bari doono qur-aanka tafsiirka iyo culumta kale ee diiniga qaadashada duruusta ayaa xilligan bilaabatay waxaana xilli kasta heegan kugu ah macalimiinta alrayaan qur-aan online alrayaan qur-aan online fadlan yaan laga buuxin oo hore u soo gaar alrayaan qur-aan online oo kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqanaya waa hagaag intaasi aan kaga gudubno jeneraal odawa yuusuf raage ayaa afgambi waxa uu ku sameynayaa xasan sheekh maxamuud xasan sheekh oo maanta loo caleema saaray madaxweynaha tobnaad ee dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa waxa uu ku dhaqaaqay tallaabooyin aan qancin shacabka soomaaliyeed iyadoo oo sidoo kale uu u darnaanayo dhanka ciidamada arrinkaasi ayaa waxa uu keenay in ciidamada qalabka sida dhexdooda uu ka dhex bilowdo guux ku aadan in ay abaabulaan afgambi ay xilka kaga tuurayaan xasan sheekh maxamuud ciidamada ayaa waxay ka tusaale qaateen sidii mahadsalaad oo la dhaqmay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed iyadoo loo dhiibay mahadsalaad oo sida fahad yaasiin uu sheegay ah cadow soomaaliyeed jaajuusna u ah waddamo shisheeye hay-adda nabadsugidda ayaa mahadsalaad waxa uu ka bedelay dhammaan taliyaashii ciidanka iyadoo qaarkood xabsiga la dhigay halka kuwo kalena weli lagu raad joogo taliyaasha qaar ayaa naftooda la baxsaday iyagoo oga baqay mahadsalaad in uu dilo amaba uu geliyo xabsi arrintaasi ayaa cabsi ku beertay ciidanka dhexdiisa ciidamada xoogga dalka ayaa laga yaabaa in arrintaasi oo kale ay qabsato haddii xilka laga qaado odobaa yuusuf raage odobaa oo ka baaraandegaya arrintaasi ayaana waxa uu doonayaa inuu qorsheeyo afgambi xilka lagaga tuurayo xasan sheekh maxamuud odobaa yuusuf raage arrinkaasi waxaa ku riixaya ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed taliyaashooda qaar ciidanka ayaana dhibaato ku soo socoto u arka xasan sheekh maxamuud iyadoo cabsi fara badan ay ka qabaan in la luunsado mushaaraadkooda qaybihii hore warkeenna ayaan ku guda jirnaa saaxiibayaal markana maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo madaxweynihii hore ee dowladda federaalk soomaaliya ayaa waxa uu bannaanka keenay halista ay leedahay dowladda kenya iyo uhuru kenyaata oo isagu horkacaya kenya ayaa waxay cadow ku tahay soomaaliya iyadoo aan dooneyn inay sinaba u korto waxayna kala dagaalamaan dhanka dhaqaalaha amniga iyo siyaasadda intaba kenya ayaa waxa ay ka dambeysay khilaafkii weynaa ee ka dhex jiray maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk soomaaliya xilligii xilka uu hayay maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo waxayna ahayd dowlad liddi ku ah soomaaliya kana soo horjeeda in ay ka korto dhan weliba waxaana jirtay in kenya ay duqayn jirtay dad rayida oo waxba galabsan ciidankeeda ka jooga soomaaliya ayaana sameyn jiray gabowdfallo fara badan farmaajo oo xilligii uu ahaa madaxweynaha soomaaliya la dagaalay kenya haatan waxa u muuqata halis fara badan oo ku soo wajahan soomaaliya maadaama xilka madaxweynaha uu qabtay xasan sheekh maxamuud oo isagu u hoggaansan dowladda kenya iyo imaaraadka oo cadow ku ah jiritaanka soomaaliyeed madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyaata oo maanta ka qayb galay xafladdii caleemasaarka xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay iyadoo khudbaddiisa laga dheehan karay inuu aad ugu faraxsanaa in mar kale uu soo laabto xasan sheekh maxamuud xilkana uu qabto taasi waxa uu ka dhex arkay uhuru kenyaata daniisa shaqhsiga caraf fara badan ayaa ka muuqatay markii uu hor yimid abiya axmed iyo sidoo kale madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo
isagoo ka cuqdadeysnaa dagaalkii baanaa ay la galeen Uhuru Kenyatta iyo sidii ay ugu bahdileen siyaasadda geeska Afrika. Waxaa jiray isxulafaysi siyaasadeed oo ay sameysteen Farmaajo Abiy Ahmed iyo Isaias Afwerki oo isagu maamula dalka Eritrea. Uhuru Kenyatta ayaa baryay Farmaajo iyo Abiy Ahmed sidii qayb ugala noqon lahaa isbeddelka siyaasadeed ee geeska Afrika, isbahaysigoodana ay ku soo dari lahaayeen. Balse arrinkaasi Abiy Ahmed ayaa ku gacansaaray sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo markaasi dagaal kala dhexeeyay Uhuru Kenyatta ayaa iska fogeeyay arrinkaasi. Markii uu yimid hoolka, Uhuru Kenyatta ayaa markii uu soo galay hoolka isla markaana ay u istaageen madaxdii ku sugnayd goobta ayaa waxa uu salaamay Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo iska indhatiray inuu salaamo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee Abiy Ahmed. Arrintaasi ayaa lagu fasiray in Uhuru Kenyatta weli maankiisa ay ku jirto sidii ay u soo bahdileen Farmaajo iyo Abiy Ahmed ayna ugu garaaceen siyaasadda geeska Afrika. Farmaajo ayaa dhankiisa waxa uu bahdilay Uhuru Kenyatta mana uusan ka kicin fadhiga isagoo iska diiday inuu gacan qaado. Uhuru Kenyatta ayaa halkaasi khudbad ka jeediyay. "Kenya waa walaal aad ku tashan karto," ayuu yiri Uhuru Kenyatta khudbadiisa xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ee xilligan uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay u jajaban tahay dalka Kenya iyo dalka Imaaraadka Carabta oo 5 sano u dambeysay xiriir wanaagsan aysan la lahayn dowladda Soomaaliya. Qaybihii u dambeeyay ee barnaamijkeena falanqaynta wararka ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal. Markana dhanka iyo Soomaaliland, waxaa aad u sii kacaysa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland kadib markii mucaaradka ay bilaabeen dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaana iska indhatiraya inuu qanciyo mucaaradka, xisbiyada u cid iyo sidoo kale Wadani. Banaanbax uu horkacayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa rasaastay ay fureen ciidamada booliiska, waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen. Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeynayaa inuu isdhaafinayo doorashada iyadoo soo dooneyn in waqtigeeda ku qabto. Arrintaasi waxay dhalisay in dibadbaxyo waaweyn ay sameeyaan mucaaradka iyo uu ka soo horjeeda ee xisbiyada Wadani iyo u cid. Ciidamada Soomaaliland ayaa xaalka uga sii daray markii ay rasaaseeyeen maantadii hore dibadbax uu la socday guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo xildhibaane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland. Rasaasta ayaa waxaa ku dhaawacmay xildhibaan Barkhad Batoon iyo mas-uuliyiin iyo shacab fara badan, kuwaasi oo la geeyay cisbitaalada magaalada Hargeysa. Banaanbaxa waxa ay mucaaradka uga soo horjeedeen dib u dhigidda doorashada madaxweynaha oo ku beegan bisha Noveembar ee sanadkan, waxaana banaanbaxayaasha ay ku dhawaaqeen Muuse Biixi hadhaco iyo erayo kale. Ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa sidoo kale waxa ay xireen 5 xubnood oo isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xaaladda magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid kacsan, waxaana inta badan xirnaa maanta ganacsiyada iyadoo oo baraha bulshada lagu faafiyay muuqaalo muujinayay ciidamada booliiska Soomaaliland oo jirdilaya haweenka qaybgalayay banaanbaxa. Ciidanka Soomaaliland ayaa waxay muujiyeen mas-uuliyad darro weyn maadaama ay rasaas ku fureen siyaasiyiin iyo dad shacaba oo dibadbaxayay. Arrintaasina waxay uga sii dartay xaalka siyaasadeed ee Soomaaliland. Guud ahaan daawadayaal barnaamijka falanqaynta wararka, waa naga intaa. Kankii sixigeyntan ku kulmi doona nabadgelyo.